bixinta lagu baa ayay xaradeed gaadho. Ninka heerasi hilaa iyo xarafnimaan haysan, xubno baarlamaan iyo haddii xirfad laga doodo, wayna adduunyada xirxiraan cidu xagowday. Bismillaah, waa anigoo ah abwaan wardi Xuseen Haybeeyo oo ku magac dheer abwaan waa beri ama abwaan nicwar yare sida loo garan ogi haybe. Waxaan maanta idin hayaa gabay la yidhaahdo xaadhato, waxaana tirinayaa abwaanka qaranka soomaaliyeed abwaan sakariye axmed cabdi ileeye. Halka aad naga daawanaysaana waa nicwar yare channel. Daawasho wanaagsan. Shaygu ahaa inuma sadii boqol xagaayoode xagaar dacma dhaade murtidu way xanibantuune xiise gabaygu leeyiyo haddaan xaraka loo geynin orab waxasuusti yaqaan xarafka baandhaynin oo loo xalaaftay in murtidu xiise weyn malahe xerta kama fogaadiyo raggay xigmad ku daanaydii xagga bari ma soo egi karo xamar egteedii xeerlayda uma foofsadeen xoola iyo maal xisaaba ilaaba ayiyo xisaaba ilaaba ayiyo xubin adduunyaadi maalintii xuntay wiilashii xeerka laga doonay in xiniinna lagu baanayay xaadhatada gaadho xiniinta lagu baa ayay xaadhatada gaadho ninka heerasi hilaa iyo xarafnimaan haysan xubno baarlamaan iyo haddii xirfad laga doodo wayna adduunyada xirxiraan cidu xagowday. Xertii daalibaanba qabsaday xaradsin ka buule xisaabihii waxba iska bedelay xadinaan jiraye xertikaalibaanba qabsaday xaruntii ka buule xalaylala wareegme lihii xiisa halaaye xaakimkii maraykankaban xadka soo celine xisaabtiisu waati aad xerka soo carare waatay xeraa banaa weeraree laba xisaabo ixraafiyada qur-aankiiyo cilmigay ku xasiloonayde diwaan runagu xakimo mooyesay noqon.